aniga waxaan ka sheekeynayaa qiso xanuun badan oo aniga igu dhacday, qiso xanuun badan oo aniga maanta aan ka wacyigelinayo dhibaatada aniga igu dhacday inayna dad kale ku dhicin. aniga nolosheeda waxaan lahaa gabadh da'yar oo hadaf nolosha kale inaan noqdo qof aqoon-yahanada oo ka miro dhalisa nolosheeda. aniga laakiin noloshii hadafkii aan ka lahaa iyo himilada nolosha ka lahaa hal mara ayaa laga burburiyay. walow ana qadarta alla unigu dhacday waxaan tahay wax qadar alla oo aniga la ii qoray oo dhibkan oo dhanba ayaa xilligaa wax ana ii qornaa, laakiin inaan ku wax qaato inaan ku cimro qaato weeyaan. aniga heer waxaan soo maray aniga xarig la igu daldalo oo yahay daldalaada naxariis. heer waxaan soo maray aniga la islasladeeyo oo inta la islasladeeyo halka la igu jirdilo wajigeyga hadda labada meelood ee madow fiiri labada meelood madow maarita dab la iga dhajiyo anigoo nool oo nafiga jirto. heer waxay ahayd dhimashadu ay ahayd aniga sad inaan dhinto farxad iyo naxariis aan ku dareemayay alla marka cunaha saa lagu hayo ma iska dhimatid aan dhihi jirin. heer waxaan soo maray hadda marka waxa igu daran qaracankayga marka arko qof meel ka qaban jabinaya ama marka arko qof meel heer ka gaaray inaan ooyo. aniga ooyo waa isa soo daashaday, aniga xanuun waan soo maray, aniga ismaliya hadda hadaf kale noloshaada oo ka miro dhalin balse waxaan noqday qof nolosha ku guuldareysatay. waxaan noqday qof nolosheedii iyo mustaqbalkeedii iyo aayaheediiba lagu ciyaaraa noqday. waxaan noqday gabadh dulmi laga galaa noqday aniga. hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmay hooyo kasta oo Soomaaliyeed gabadha u nooshaa weydeed waxaan leeyahay hooyo macaan gabadhaada ilaasho. hooyo macaan aabbo kasta oo fiican wixii aabbo gabadhaada ka warhay, xitaa haddii ayna hooyadeed u nooleen adigu ka warhay, adigu ilaasho. aniga ma oran karo aabbahan la soo goray aabbo wuxuu ahaa fiican, aabbo daahir ahayn buu ahaa, aabbo xun buu ahaa, aabbo ilaahay aqoonin oo tacadiga ugu xun isagoo ka warhaya dhagaha ka gufaysan jiray buu ahaa. aabbo aan weligay aniga isoo kornin oo silicaa aan ku jiray ku naxariis ku dareemayo ahaa. aabbo kale ee xasho badnaa oo qoyska kale u eexanaya buu ahaa. aabbahaas aniga dulmi weyn u iga galay. aabbahaas aniga aabbo ma dhihi karo waa aabbo yuxuusha, waa aabbo xun.